السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسو دوادا ترسيغا نساقا آدو قابن أنو كافيفانا يا ظروف أوقيت وحان كفلان قينيا ترسيغا كان نساقا سياسة دينا ريمها الدبادة ينقاقا عدن دلالك أفريكانك وأد مدد إن دلالك سياقا كترسان قارهان صدح دا قبلادي أفريكا كتشيره inay inooga eexdaan had iyo jeer dalka Itoobiya saas awgeedna ay habboon tahay in la ogaado asbaabaha macnihii arrinkaas isaga ugu wacan run ahaantii waxaa ka mid ah la oran karaa sida ururka midowga Afrika in xaruntiisii ay magaalada Addis Ababa tahay ee Itoobiya laga soo bilaabo 1963 saas awgeedna ay Itoobiya ku kasbatay dalalkii Afrikaanka oo macnihii la oran karo inay gacanta ku hayso diblomaasiyiinta Afrikaanka ee Addis Ababa joogana ay ku jiraan run ahaantii gacanta security-ga ama nabad sugidda Itoobiya oo wax kastaba loo isticmaalo khamradu ka mid tahay iyo dumarkuba iyo laaluushka sidoo kale ururka IGAD oo asaasayaashiisii isagana ka mid aheen xilligan lagu sugan yahay xogeyaha guud waa nin Itoobiyaan ururka bariga Afrika waa Kenya lagu qabtay shirweynahoodii ugu dambeeyay oo wasiiradii difaaca ama gaashaandhigu ay ka soo qayb galeen oo inaguna aan ka mid nahay balse inkastoo aadan barre ducaale yahay wasiirka gaashaandhigga Kenya ugu dambeyntii waa nin Kenyaati Kenya iyo Itoobiyana waxay leeyihiin iskaashi military iyo ciidan saas awgeed mar walba waxaad moodaa in siyaasadda arrimaha dibadda Afrikaanka inay naga xigsadaan danka